سلام لك 10 مليون تعرف ايش 10 مليون؟ 10 مليون يعني عدد سكان الكويت زائد عدد سكان قطر زائد عدد سكان بحرين انا اكثر. السلام عليكم وطهيدا وضيال سودو وضا اصحابي وحن رجيني موقال كمركا داوتين السبسكرايب سارتا كنال كيفتين كحوغا سينا شير كريسو سلامركا انا فيديو غاد لايك سارتو سيدير قل نوغو نغطو حيسانو نوغو عبرتو انا سيودنا موقالة نوعاني وكالا ما انتنا برنامج كين وحاو كساب سيهي قصيدة ويل يوتيوبر مسلمة كاسي وهيركا قاري يوتيوبك اسلام مركاسينا تقالف يعانك سميهي كسو دواد برنامجك وويل تالي يارا ورهير كويدة لانا يرادو حسن سليمان بس اللو قرنوك يهي ابو فلاح وانا سومالي كويدي ويل كان تالي يارا دا ayaa hadda gaaray 12 milyan oo subscribe dhanka YouTube-ka oo afka Carabiga wax ku soo gudbiyo. Wiilkan sidoo isagu sheegay taariikhdu markay ahayd 2/8/2016kii maalintaas waliba waqti dhuhur ah ayuu bilaabay YouTube-ka waxaana ku dhaliyay arrimaha ka mid yihiin inuu waayay lacag uu heer jaamacadeed ku galo oo qoyskiisa awood waayeen markaas oo walaalkiisa iyo walaashiisa ka weyn ay qoyskiisa waxbarashada ka bixinayeen baasa duruf jira isaga loo awoodi waayay in laga bixiyo isaga oo iska suguleeyay inta walaalaha heer jaamacadeed soo dhameysanayaan isla sanadkaas uu bilaabay wixii uu ku wanaagsanaa oo uu yaqaanay oo ahaa application-ada lagu ciyaaro sida PUBG FIFA iyo PES iyo wixii la mid ah inuu YouTube-ka ka bilaabo si uusan meel isaga fadhin waqtigan ciyaar ciyaaro dhaafin wiilkan ayaa markuu gaaray 5 milyan oo subscribe ah wuxuu dhisay masaajid isaga iyo taageerayaashiisa sidoo kale wuxuu ka dhisay ceelbiyood weyn mid ka mid ah wadamada saboolka markuu gaaray 6 milyan oo subscribe ah wuxuu walaashiisa u iibiyay gaari sidoo kale wuxuu hadiyado qaali ah u iibshay dhammaan qoyskiisa sida hooyadii oo siiyay khamr dahab ah markuu gaaray 7 milyan oo subscribe wuxuu jabiyay rikoor cusub oo bariga dhexe ah wuxuuna dadka ku xulan qaar ka mid ah siiyay hadiyado markuu gaaray 8 milyan oo subscribe wuxuu waxbarashada geeyay 8 arday oo heer dugsi iyo heer jaamacadeed isugu jira isaguna uu jeebkiisa ka bixiyay markuu gaaray 9 milyan oo subscribe wuxuu kafaalo qaaday nolosha 9 agoon wuxuuna u iibiyay saaxiibadii yaraantiisa si qaaneen 20 xabo oo iPhone 12 Pro Max ah wuxuu kaloo siiyay walaalkiisa ka weyn gaari isaguna wuxuu iibsaday gaari noocyada qaaliga ah haddana waxa uu gaaray 10 milyan oo subscribe isla bishan Abu Fallaah wuxuu ugu deeqay daaweyn lacag la'aan ah 1000 qof oo indhoolayaal ah oo wadamada saboolka sidoo kale wasiidada tabaruucaadka ayaa uu isna ku daraa markuu wax gaadhaba hadda waxa uu sii marayaa 12 milyan oo subscribe iyo in ka badan oo subscribe ah arrinta xiisaha badan waxay tahay inuu ku dhawaad 5 milyan oo subscribe ama ka badan ay sanadkaasi dhamaanayo oo fayraska koronuhu socday bartiisa YouTube-ka soo raaceen iyo barihiisa kale ee social media waxaas oo dhan wuxuu qabtay isagoo jira 22 sano haddana bishan 23 sano ayuu jirsaday daawada qisada wiilkan YouTuber-ka ee loo yaqaan Abu Fallaah waa qiso u baahan in ku dayano kana faa'iideysano waqtiyada ay tahay munaasibka firaaqadana aad hayso haddaad muuqaalka halkan soo gaadhay daawada fadlan fiidiyowga like saar siina share garee wasalaamu calaykum.